dhammaan dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga, ugu horeeya madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, magacayga, magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ku jiraan kuwa hortayda fadhiya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ay hambalyo 20 guurada ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Waxaan u mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay inay aasaasto qayb ka mid a sharafta ummadda Soomaaliyeed oo ah tanaan caawa u dabaaldegayn. 20 sano kadib waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisa oo caawa halka nala ka tusay inay shaqo ballaaran u qabteen shacabka reer Puntland. Madaxweyne, waad ku ammaanantihiin adiga xukuumaddaada iyo madaxweyne ku-xigeenkaada. Waa in qof walba oo Soomaaliyeed oo tallaabo ku dara tallaabooyinka ka horreeyey aan baranaa inaan u mahadcelino. Dowladnimadu waa bulukeeti bulukeeti la kor saaray. Mid walba oo bulukeeti saarayna wuxuu qayb ka yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin anigoo ku hadlaya magaciinna. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaashii ka horreeyey oo iyaguna ka qayb qaatay dhisidda qarannimada aan halkan u fadhino, oo aan aaminsanahay iyaguna inay bulukeetiyada layskor saaraayay bilaabeen in layskor saaro. Maxaan kala kulannay haddii aan nahay dowladda federaalka intii aan joognay Puntland? Waxaan kala kulannay, waxaan la kulannay dad dhallinyaraha oo aada u fara badan oo aada u faraxsan. Waxaa u malaysaa Puntland qof weyn ba inaanu joogin oo qof walba dhallinyaraya. Mise ra-iisul wasaaraha indhihiisu waxay jecel yihiin dhallinyarada oo aanay waaweynka qaban, ma garanaya, laakiin dhallinyaradu badantihiin. Waxaan kula kulmay maskax caafimaad qabta, maskax weyn oo higsila. Waxaan kula kulmay biseyl dowladnimo oo ku dayasho mudan. Waxaan kula kulmay dad Soomaaliyeed oo fahmay in dalka la wada leeyahay gartayna in la wada dhisto. Intii aan joogay waxaan arkay hay-ado dowladeed oo dhismay 20-kii sano la soo dhaafay, qaarkii ugu dambeeyey oo badanay dhismeen inta madaxweyne Cabdiweli uu madaxweyne ahaa. Waxaan arkay 20-kii sano oo ay jirtay dowladda Puntland in madaxweyne walba oo la soo doortay uu ku dhammaystay si nabad ah. Waxaan rabaa inaad fahamtaan, 20-kii sano ay jirtay dowladda Puntland madaxweyne walba oo aad doorateen oo aad ogmateen inuu hoggaamiyo, waxaad siiseen fursad ah inuu waqtigiisa dhammaysto. Waa biseyl aan isleeyahay Soomaalida inteeda kale weli ma gaarin. Waxaan ka arkay deganaan iyo xasilooni dhinac amni iyo dhinac siyaasadeed. Waxaan la ilaawi karin iyadoo Soomaaliya lagu tilmaamo inay tahay dhulkii burcadbadeeda inaad idinku muujiseen dadaal dheeraada, maantana burcadbadeeda aad ka suuliseen dhulka Puntland oo dhan. Waxaa muuqata inaad diideen inay idin cabsiiyaan Shabaab iyo Daacish. Waxaa muuqata inaad diideen inay idinka qaataan dowladnimadiinna iyo xorrimadiinna. Waxaa muuqata inaad la dagaalamaysaan annaguna, waxaa waajib nagu ah inaan idin garab istaagno oo aan dagaalkaas qayb ka qaadano haddii Ilaahay ilaalo. Hooyada federaalka Soomaaliyeed waxay qayb ka qaadatay
dhisida dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee dalka laga dhisay. Waxaa muuqata 20 sano kadib in Garoowe iyo Qardho iyo meelihii aan soo maray oo dhan ay ka muuqdaan horumar Soomaalinimo, ay ka muuqdaan horumar dhaqaale, ay ka muuqato horumar ilbaxnimo. Waa waxaad gaarteen 20 sano la soo dhaafay, waana la idinku ammaanaya. Waxaa kaloon bartay intii aan joogay Puntland in boqorka ama boqorada isimada iyo salaadiinta iyo odayaasha dhaqanku ay weli ku leeyihiin door weyn oo mug leh bulshada reer Puntland. Taas macnaheedu waxay tahay waxaynta dhaqanka Soomaaliyeed oo ah waxaan garanayno oo marka ugu dambaysaanu noqonayno. Waa ku mahadsantihiin inteenna kalena waxaan rajaynaynaa inaan idinka baranno. Odayaashana waxaan leeyahay faafiya waxaad halkan ku haysaan si aan kulligeen uga wada faa'iidaysanno. Sidee bay Soomaali uga faa'iidaysan kartaa haykalkan dowladnimo oo halkan noogu dhisan, ku salaysnaa qorsidhiib, ku salaysnaa dulqaad iyo is-ixtiraam, ku salaysnaa in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo culummada iyo ganacsatada iyo dhallinyaradu kulligood ay u helaan fursad ah in la wada dhisto dowlad goboleed la yiraahdo Puntland. Dowlad goboleedku waa la dhisay, way qaan gaartay. Waxaa ka muuqata indhaha shacabka reer Puntland inay diyaar u yihiin in khibraddii halkan ay ka heleen ay ku dabaqaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda dhexe waa sida guri, maamul goboleedyaduna waa tiirarka haya ee adkeynaya aqalkaas, tiirarkaas oo ay joogaan gabdhahaas iyo wiilashaas 20 jirada ah oo Puntland ay tahay tan ugu horeysa. Waa waxa la rabo in lagu dhiso dowladnimada mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaan isimada iyo shacabka reer Puntland, waxaad ku guulaysateen 20 sano inaad dhistaan wax dhaxal galay. Waxaad qayb ka aheedeen dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed. Maanta waxaa la idinka rabaa qaranka Soomaaliyeedna inaad ka dhigtaan gabar 20 ama wiil 20 sano jiro, sidaas oo kale u qurux badan. Waxaa la rabaa marka dowladnimada Puntland inaan uga faa'iidaysanno wixii madaxweynihiinu sheegay ama odayaashi kale ay sheegeen, in la sii xoojiyo federaalinta. Si loo xoojiyo waa inaan ka wada shaqaynaa nidaam cadaalad ah oo kulligeen aan wada ogolnahay, inaan ka wada faa'iidaysanaa dowlad goboleedka Puntland wixii ay gaartay oo aan dhisnaa siyaasad loo wada dhan yahay oo qof walbo Soomaaliyeed uu fursad u helayo inuu codkiisa dhiibto. Doorashadan tan ka dambaysa reer Puntland waa inaad tiraahdaan waxaan soo gaarnay waqtigii qof walba oo reer Puntland uu codkiisa dhiiban lahaa, sababtoo ah waddan magaaladan iyo reer Puntland iyo tuulo walba waxaan ku soo arkay nabad iyo xasilooni. Waxaan u baahanahay inaan qabiilka uga gudubno asxaab siyaasada, waxaan u baahannahay inaan dastuurka dhammaystirno, waxaan u baahannahay in aan helno nidaam qeexaya awood qaybsiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo yareeyo isqabqabsiga ama isqabqabsiga loogu beddelo isfaham iyo xasilooni. Haddii aan marka ka faa'iidaysanno khibraddaas oo odayaasha iyo dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland ay qayb ka noqonayaan, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay gaarayso meesha ku riyoonaysaan.
كورن هدي مدحوين عبد ولي ويرادو قرو وايقو فلان أنا نرادو حمر هايقو فلان حافظة كمدا وادقو ميل دوغ أهكا عر الرأي وعبارو عر الرأي صومالي نمدو ودوغ يبرواقه دا كل جن وين نرادنا صومالي نمدو سيسونا والدي ماذا أنا هلا مركب وحربنا إن كل جيم كود الشقين نور نبضة سبب طاعة هدين نبض لوايو نلول واللواي وإن كل جيم كود الشقين نامد نمضة وايو هدين مد نمل لوايو هيبدي سومالي دو واللواي وإن كل جيم كود الشقين دولة سومالي دو حقل وايو هدين دولة سومالي دو حقل لوايو شرعي يكلدن بين واللواي وإنان دلين يردين كجهينا إنه كشقيان وحصوصار سيانو بلسان ندل كينا وآيو هدي وحصوصار لوايو دقالو واللواي وإنان عرورتين وحبرنا هديان وحبري وينو الدنيا دوك هرينا وإنان عافمات كشقينا سببتو هديان سوساري وينو بلشا عافمات لأ وحن كبول در ريسان إنان الدنيا دل ترتر وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن وحان إذن شيقايا إن صومالي قبويني أي ويس وحانا من سنعي ماشا مانتا أنجوغنو صوماليا إني ملايسو ماشي أيو رجدا فعنا سببتو ماهان رجدا آن أركو إن مدحوين فرماجو يريجو لزارة حسن خيري وضا شقيان سببتو ماهان إني الدويدو ناقبشي وانا من سنعي إن رقاليه إنو كبعدون sawtu ma in anaga ay dowlad goboleedyadu aan ka wada shaqeyn doono nidaam siyaasadeed oo loo dhanyahay sababtu ma in aan ciidan dhisi doono sababta aanu aaminsanahay Soomaaliya inay rajo leedahay waxa ay tahay dadkii Soomaaliyeed aan ku arkay airport-ka Garoowe markii aan halkan sababta aanu aaminsanahay Soomaaliya inay rajo leedahay وأمريكا أنا ركي أنا جاي مدحينا عبد ولي وسكرب فدنا والله بده إنه كشقينا إنا إنا نيجي سنو قلها وزير الدولة قبلة كبنت لاني كان دولة فدرالكا وهاي كل جد سمر حبينا يانا واللي يهين سوما على النما يان كودا شقينا إنا سبتان رجيو وركا يا عاو حيتاي فرينتو نو ديبي اسلام كي هلكن كا هادلي او ييري نغاغي ميدنيمي سومالي نيمان رنا السبب تانو دريما اي رجو وحي تاي ويلشي يا غبدي مالما تاغناي قردو انغا نسوغايي ما ها جعيل انغا اي قبان لكن وا جعيل اي قبان مستقبل كوس سومالييد يا دولد نيمو السبب تانو من سناي لي سومالي رجل لهداي وأمريكا أنك سولف تقرضه هابينس كدواد أفرس عشان سا. دكتي سوماليات إثاغنا طوله ده يرتا. ولا إرادة شرطه كرلي بقى. أما إثاغنا حاج خير. أما هابين شان سا إثاغنا ماشي الإرادة دون كرنيو. وسعبنا يدو مجد أهسي السوغان رئيس الوزارة الصومالية وأنا وليغوت مقل أما دولة الصومالية وحمر كردستان وأنا وليغوت أركي سببتا رجدو قبو إن صومالي هقاقي ربطو وحي تاي ويلشي يقبليه صومالية وان كلها اللي جامعة دهالكنا انتاقنا ويلشي قبل الصومالية أن كل هذا جامعة إيست أفريقيا ويلشي قبل أن كل سوق حوي مقايدة هجروي يدل يردي أنا قلت كي سبورتك
هل قف أو أنا كواركين مجرين إن دفر حلا هل قف وأنا يوسف دوين ما أرك قلبي وانا هل قف وأنا دهين مجرو رئيس الوزراء وحن ربنا صوماليا الشرف يا كرامة له حبنا له سببت أنا من سنة الصومالي إني هجاكتي وويلكي قرية وتو هلكن كويساي أو دارنا أي إنه الصومالي يدفع استقام وح بدن هيسن لكن أنا من سنة إنه ديجي سكوب حي الصومالي إني وحن غط وحن لا يهاي دتك الصومالي يد مال والبوي جكتا قبيالا دوين نقف لنا ويسي gobol uu nagu filnaa waayay dan gaar ah inaan ka shaqeyno waa nagu filnaan weysay isbaaro in la dhigto Soomaaliya hore way geeyeen weysay nin jacleysayna indhaha laga qabsado Soomaaliya hore waa u dhigi weysay reer bun waxaan leeyahay maadaama aad tihiin laf dhabarta dowladnimada hooyada federaalka su'aashii inu ha ahaato hadda kadib Soomaaliya waa inaan ka shaqeynaa si umada Soomaaliyeed oo dhan ay dib ugu baxdo. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay anigoo 100% raalli ka ah sida la ii soo dhaweeyay farxad iyo reenreen dareensan meel walba idinna mahadcelinayaa haddii aanan sidii la rabay kulligiin idin arag ama idin kugu imaanno waxaan leeyahay ka raalli noqdo. لكن waxaan idin kugu duceynayaa inuu sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay idin ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan leeyahay Soomaaliya aan dhisno Soomaaliya ahdan dadka waaweyn ee yaqaaniin kuwa dhalinta yarna ay xaq u leeyeen laakiin intaan dhisayno Soomaaliya waa in aadan indhaha ka qaadinina horumarka Puntland ay sameysana waa inuu hor u socdaa Soomaaliya noolaado